قدوميها بنك قد حي دلك الصومالية يفافين كبحي لعقد شلنك الصومالي قال قوضة اندوان دولد الصومالية هي صودة بعضه وريانا عبد الرحيم حسين عيلاوي ايه وربعين توركن مقدشي نوغا صودري قدوميها بنك قد حي الصومالية مدن بشير عيسى علي ايه فافين كبحي لعقد عصوبه لو صودة بعي دلك قدوميها وحا اوصيدو كالكه ليد دلك هرمالينات ايه بنك قد حي الصومالية لعقتن عصب اي قيبها اي كاكوبان تهي ايو شرحات ديرا هذا كبه يي قدوميها لعقتا لهايو وحا اغوبالان او هدى اللصوص صوبحي دونتا وحا اغوبالان كونكا اغوبالان وحا كوحيغا حقا فرها موتاه لبادا كونبا اغوبالان شانتا كون ايو طبانكا كون والعقاها انتا اغو ترى يروي موتا سوق اللي سوقلين دونو كونكا ايو لبادا كونبا اغو فرابالان لعقتا لسامين دونو oo marka waxa weeye afar taas ba haddii la soo saari doona kun laba kun shan kun toban kun oo say u kala yariyeen ay u kala badan yihiin ee oo lacag badan loogu tala galay oo kaydna moogta loogu tala galay xataa hadii moogta wixii yaraada iyo loogu sameeyo waxa intaas dheer lacagta intaan waxa loogu tala galay markaan hadda markaan ugu horeysa horta lacagta been abuurka horta in la joojiyo baa loogu tala galay lacagtan hadda la sameeynayo waxa loogu talagalay shardiga labaad in la sameeyo lacag aan la been abuuri karin oo oo astaamo wanaagsan leh oo qofna u san been abuuri karin qofkii been abuurana ay ku tahay si khasaaraha uu ku gaariyo marka qofkuna wuxuu ku khasaariyo deemaba sameeyay mana been abuurayo la weydiiyey eedeymo loo jeediyey bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa gudoomiyuhu waxa uu beeniyay eedeymahaasi loo jeediyey hawlaha shaqo ee bangiga dhexe arintaas waxaan qabaa inay tahay arin siyaasadeysan baan qabaa oo qofku siyaasa iyo dana kale to qofkii sidaas jiraa uu kale yahay bangigan horta asagaba sidii loo markii la furay 10 sano laga jooga iga rumayso hadda 10 sano bangi jira oo inta uu awoodiisu ay tahay inta kartidiisu ay tahay inta hawl qabadkiisu uu yahay inta diyaar garowgiisu uu yahay oo jiri kara aslan ma jiri karo bangigan toban kaasna wuxuu qabtay shaqo aan la qiyaasi karin say u balan tahay asaasiyadkii iyo intii looga baahnaa bangi dhexe oo dhan buu moogtay buu hadda hayaa dabcan malee wax kasta waa dhameeyay waxyaalo waxa jirjiraa moogtahay oo hadda faraha lagu hayo midna waxa ku jira casriyeynta habka moogtahay systemyasha bangiga oo dhan baa jira hadda faraha lagu hayaa waa dhamaad hadii la kuran yahay bil ama moogtahay wax la mid ah iyo baa moogtahay bay gudaheed bay moogtahay lagu ay ku shaqo galeysa dambeyntii gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Bashir Ciise ayaa ka hadlay bangiyada cusub ee dalka ku soo kordhay sanadihii ugu dambeeyay bangiyada horta bangiga horta hadduu si amaanada sameeyin amaana kaliya ma aha isagoo amaana leh baa bangigu wax dhici karta inuu waayo moogtay awoodii uu ku shaqeyn lahaa iyo waxaas hadii waa iska xirmayaan haddii la kuroon yahay bangiguna sanad kastaba adduunka meelaha qaarkood laysanka waxa la siiya laysan furan baa la siiyaa dadka annagu ma siino taxadar ahaan waxaan rahnaa sanad kasta waa in laysanka lagu cusboonaysiiyaa soo warsataa waxa weeye macnaheedu waxa weeye sanad kastaba in arintii la dul joogo moogtahay inta bangiyadu muddo fara badan ay qaadanayaan oo si fiican uga dhismayaan Cabdiraxiin Sanaylawe Somali Cable Muqdisho